madaxweyne ku xigeenka dawladda heer shabeelle Yuusuf Axmed Hagar iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda heer shabeelle kadib safar shaqo oo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. madaxweyne ku xigeenka dawladda iyo sidoo kale wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ku soo dhaweeyay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka heer shabeelle Mahad Xasan Cismaan. xubnaha labada gole ee dawladda heer shabeelle, maamulka gobolka shabeellaha dhexe, odayaasha dhaqanka, haween iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka barbaarta gaashaaman. madaxweyne ku xigeenka dawladda heer shabeelle Yuusuf Axmed Hagar ayaa waxa uu warbixin ka siiyay madaxweynaha dawladda heer shabeelle Cali Guudlaab Xuseen waxa uga qabsoomay socdaalkii shaqo ee uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. ugu dambeyntii madaxweyne ku xigeenka dawladda heer shabeelle ayaa kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan agaasinka waaxida madaxtooyada isaga oo ku dhiirigeliyey inay dardargeliyaan shaqada adag ee ay u hayaan dawladda heer shabeelle. cabdiraxmaan cali diiriye, cabdiraxmaan midaaye, star tv, magaalada Jowhar. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.